السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تيوان أكسن ميل والبا جوكتان يولي بسيكا صد نولا سعوتان كسو دوا ده برامج كان وانكو فلانقين دونو حالة ده ودن كإثوبيا يقو دهان وراركي ودن بيه ودن مدى جيس كافريكا يخلافات كا بيه حرين كا وبيغا نيل مدوين كودن بيه با ودحي دولة ده سودان مصر إيا إثوبيا او اسكمان دافسان حاتنا سيدي لوغا ودهد للاها arimaasi guud ahaan marka la fiiriyo waxaan ka hadli doonaa sidoo kale to qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka ah ee waddanka Ethiopia waliba kuwa ugu waaweyn deegaanka hormada oo qaadacay doorashada inay ka qayb galaan iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo fariin u diray wadamada qaarada Afrika fariintaasi talow maxay tahay waa qodobada aan ka hadli doono hadii oo rabi raali ka noqdo aan ku bilownay dawladda Suudaan waxay soo jeedisay in ay ku soo biiraan wada hadallada iyo wada xajoodka u dhaxeeya wadamada saddexda ee Masar iyo Ethiopia iyo Suudaan in ay ku soo biiraan jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa midowga Afrika sidoo kale ta midowga Yurub iyo dawladda Mareykanka arintaas waxa markii ay soo baxdayba ka biyadiiday dawladda Ethiopia oo gabi ahaanba arintaasii gaashaanka u daroortay waxa ay Suudaan arimahaasi ku micnaysay in dawladda Ethiopia ama guud ahaan midowga Afrika uu ku fashilmay wada hadalladaasi aynana suurtagal ahayn in xilligan la sii dhowrto arimaha la xiriira biyo xireenka iyo khilaafaadka wadamadan u dhaxeeya waxayna doonayaan in dhiga cusub lagu shubo wada hadallada sidaas darteedna ay ku soo biiraan dhinacyadaasi dawladda Ethiopia afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti oo ka hadlay arrimahan waxa uu sheegay in aysan marnaba suurtagal noqon doonin diyaarna aysan u ahayn in cid kale to ay soo farageliso biyo xireenka wabiga Nil sababaha ugu waaweyn ee dadka arrimaha siyaasadda indheendheeya ay sheegayaan in Ethiopia ay ku diidantahay wada hadalladan qodobka koobaad waxa uu yahay soo jeedintii dawladda Mareykanka ee ahayd in biyo xireenka Ethiopia aysan buuxinin inta heshiis dhab laga gaaray taasi oo Ethiopia iyo Mareykanka halka uu khilaafkoodu ka bilowday ahayd laakiin xukuumadii Donald Trump ayay ahayd waqtigaasi sidaasi la mid ah dawladda Ethiopia kadib muddooyinkii u dambeeyay baadigo badan oo arrimaha taariikhda biyo xireenka wabiga Nile iyo heshiisyadii wadamada reer galbeedka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa horay ay u gaareen 1929kii ayay Ethiopia cadaalad darro badan tirsanaysaa iyo in 77% Masar la siiyay biyo xireenka wabiga Nile taasi oo ay diidan tahay ayna leedahay marnaba suurtagal ma noqon karto arintaasi horay ayaa tacadi noogu dhacay iyo dhibaato oo aan uga oomanayn biyihii annaga naga soo bilaabanaya iyo wabigan oo xuquuqdiisa u badan aan anagu leenahay sidaas darteedna ma yeeli doono in ay cid kale to na dhexdhexaadiso waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda wadamadan indhaindheeya ama arrimahan wax ka sheegay ay sheegayaan sidoo kale to waxa ay dawladda Ethiopia diidan tahay in haddii wada hadalka ay yimaadaan dawladahaasi ama qaramada midoobay Mareykan midowga Yurub iyo midowga Afrika la isugu wada yimaado in Masar halkaas ay credit gooni ah ku heli doonto sababtuna ay tahay dawladda Mareykanka oo Ethiopia xilligan aysan isku fiicnayn ayna u aragto inay si weyn dhanka dawladda Masar ugu janjeerto laakiin halka Ethiopia ku doodeysa oo ah in wada hadalada midowga Afrika kali loo daayo sababta ay arintaasi u doonayaan waxa ay tahay in ay Ethiopia aaminsan tahay in haddii Afrika arintan aysan ka dhaxbixin ay iyagu creditka ugu badan helayaan sidoo kale to wafdi ka socda dawladda Congo oo iyadu hoggaanka haysa xilligan ayaa iyaguna Ethiopia soo gaaray inkastoo ayna si gooni ah uga hadlin arrimahan dhinaca wada hadallada iyo rabitaanka Ethiopia iyo kan Masar laakiin waxay ka hadleen xiisadda in la dejiyo wada hadal la isugu yimaado waxaa laga filayay kadib markii ay isbedeshay hanaanka hoggaanka midowga Afrika in hoggaanka ay la wareegtay dawladda Congo uu keeno in dhiig cusub lagu shubo wada hadalladii iyo khilaafaadkii iyo ismariwaagii faraha badnaa ee wadamadan u dhaxeeyay laakiin waxaan moodaa inuusan ilaa iyo hadda wax badan arrimahaasi guud ahaan iska bedelin laakiin xiisadu waa ay sii kordheysaa waxaadna moodaa khilaafka wadamadan u dhaxeeya in uu sii xumaanayo waxayna isugu jawaabayaan goobaha fagaaraha iyo warbaahinada waxaadna moodaa waxa kaliya hadda socda in ay warbaahinta maciin bideen
oo halkaasi ay isdhaafsi dhinaca warbaahinta iyo hadalada kala duwan ay sheegayaan dawladda Ethiopia waxaaba ay ka sheegtay ay kaga soo horjeedsatay Suudaan waxa kamida in ay Suudaan ku eedeysay in ay kooxo ka soo horjeeday dawladda ay taageerayso Diina Mufti wuxuu yiri anagu dawladaha dariska ma faragelino oo waa u diiday arintaas iyada ah gabi ahaanba sidoo kale to maalmihii la soo dhaafay muddoobadii la soo dhaafay waxaad ogeydeen gulufkii ka socday Suudaan iyo Masar iyo CCO Suudaan yimid iyo in ay labadaasi wadan wadeen dhilo lagu tilmaamay mid aan u wanaagsanayn xaaladda xilligan ka dhaxaysa wadamadan saddexda xiisadana sii kordhinaysa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa isaguna qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dawladda Ethiopia ay diyaar u tahay in wax kasta iyo cid kasta oo ka qabta dood arinta la xiriirta gudaha waddanka Ethiopia iyo sareynta sharciiga in ay ka qanciyaan xilli uu madaxweynaha waan ilaahay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu ka hor hadlayay golaha midowga Afrika dhinaca amaanka u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay doonayso in laga taageero sidii uu sharcigu ku sareyn lahaa waxa uu ku tilmaamay waxaabaha gudaha waddankiisa ka socda iyo dagaalkii deegaanada Tigreega lagu qaaday mid sharciga sare loogu qaadayo laguna soo celinayo hanaanka sharciga waxa uu ku codsaday dalalka Afrika in ay garab istaagaan Ethiopia isla markaana oo dalkiisu wajahayo olole caalami ah xilli uu doonayo in sharciga dib loogu celiyo halkaas waxa ka muuqata in cadaadis dhinaca dibadda oo weyn uu ku socdo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed Tana oo adkaysan la yahay waxaana filaya marar badan hore inaan arrimahaas iyaga ah idin sheegnay in cadaadiska Ethiopia lagu hayo uu sii ballaaranayo haddana kooma joogto inta xukuumadda Joe Biden ay cagadhiganayso kaliya ayaa la sugayaa oo waxa la filayaa inuu isbeddelo waaweyn yimaadaan kuwaasi oo noqon doona kuwa ka farxiya ama ka nixiya Ethiopia inta badanna hadii adeyga Abiy Ahmed ee xilligan uu sii socdo waxa loo arkaa oo dadku sheegayaan arrimaha siyaasadda indhindheeya in culays badan la saari doono dawladda Ethiopia laakiin Abiy Ahmed waxaad moodaa inuusan dhag jalaq u siin doonin arrimahaasi iyaga ah gabi ahaanba qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee waddanka Ethiopia gaar ahaan xisbiyada ugu waaweyn kana soo jeeda deegaanka Oromada ayaa iyaguna waxay gabi ahaanba qaadaceen doorashada la filayo sanadkan gudihiisa bisha June in ay waddanka Ethiopia ka dhacdo waxa ayna sheegeen in handadaad iyo hujuun mar walba lagu hayo sababteed aysan suurtagal u noqon doonin inay dawladda la tartamaan ama xukuumadda hadda joogta ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed halkaas Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed labo ayaa labaduba ka wajahayaan mid dhoosh ayuu ka qoslayaa oo in axsaabti ugu waaweynayd ay leeyihiin doorashada kama qayb gali karo sababo jira awgood oo qaarkood dawladda lagu eedeynayo xirnaanshaha Jawhar Maxamed iyo rakaleeto iyo axsaabti oo xafiisyadoodii la xiray taas waa arrin caalami oo dhibaato ayay u keen kartaa Abiy Ahmed oo la dhihi karo daacad kama arrimaha doorasho hufan oo xor oo xalaal ah inay waddanka ka dhacdo dhinaca kale tan inay ka fariistaan dan ayaa ugu jirta oo xisbigiisa BB cid ku soo awood dhawaan karta aynan marnaba doorashadan ka qayb gal xisbiga OLF ayaa kamida xisbiyadan waxa uu sheegayaa dhibaatada dawladdu ku haysa marka la fiiriyay inay suurtagal ahayn doorasho ay ka qayb galaan iyada oo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia maalmihii ugu dambeeyay gabi ahaanba ay deganayd marka la fiiriyo gudaha laakiin lagu mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka iyo xisaabta oo tartan xoogli uu ka dhex socdo ayay haddana arrimahani soo baxayaan waxaadna moodaa in waddanka Ethiopia uu xiisado kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba uu wajahayo arrinta biyo xireenka wabiga Nil iyo khilaafaadkan aan kor ku soo xusanayna waa waxyaabaha dawladda Ethiopia caqabada weyn ku ah iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed marka la fiiriyo sida uu xaal xilligan yahay guud ahaan waddanka Ethiopia waxaan xilligan daawadayaal intaas ku soo gabagabeynaynaa sheekadaasi ama warbixintaasi koobnayd ee aan uga hadlaynay guud ahaan xaaladda Ethiopia iyo arrimaha si caqabadaha ee waddanka Ethiopia ka taagan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.